مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حسن علي خيري يقدميها قبل كي مسؤولين تمامل قبل ايدي دلك ايا وحا وشير وقفر مي مقالة عاصمة دا مقدشو شركة عصا يالا تلمامي ان لغاها اللي يوسيدي حلو وهلها خلاف كسوك لدح قلي دولة دا دحي دلك يا دولة قبل ايدي دا قيب تكا دولة فدرال كصوماليا kulanka daafurkiisa waxa ay nooga qayb gashay warbixintana inooga diyaarisay wariyaha iyaga farxiye maxamuud yuusuf shirki u dhaxeeyay madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedada dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho xilli uu baaqday maalnimadii shalay waxana shirkan ka qayb galay madaxda maamul goboleedada Galmudug Jubaland Koonfur Galbeed Hirshabeelle Puntland iyo maamulka gobolka Banaadir wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Joxa oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeen wuxuu ka tacsiyeeyay weerarkii ka dhacay hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho waxa uuna sheegay inuu furmay shirki u dhaxeeyay madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale kuwa maamul goboleedyada marka ugu horeysa waxaan jeclayn aan tacsi kaliya laaba uu diro dadkii ku gooriyooday qalaxii xaraka dhacay hotel Naasa Hablood kuwii ku dhow amana waxaan u bariyeenaa ilaahay inuu caafimaad degdeg ah siiyo dhacdada aad u xun bay ahayd taa markaa si guud baan uga tacsiyeenaynaa dad badan oo mas-uuliyiin ah oo qiimaha ku jiray anaga dadna la shaqeeya ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo madowa nuunu nin qaali ahaa waa ka mid ahaa laakiin dad badan oo kale ku jiray markaa tacsiyeen waxaan dareynaa intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayay ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-ka bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina wadayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaalla oo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah dalka taalla iyo waxyaalihii kale oo taagnaa. Haddii Alla idmo hadba wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. marka intaas aan rabnaa inaan wadaagno inuu shirkiisa rasmi ah aw saaka aw bilowday waa mahadsantii shirkani oo maanta oo axad ah taariikhdan ay ku asteysan tahay 29ka bisha 10aad ee sanadkan 2017 ka furmay magaalada Muqdisho ayaa la ogeyn xilliga uu soo gabagaboobi doono farxiye maxamuud yuusuf Soomaali News TV Muqdisho